بسم الله الرحمن الرحيم وان افرتيدي كلمودو ان ما تدوني ان كوسو قاطو لبا شيء اد مهمه او الا بانو ده وحان كميدا ناشونال ميل بابليك حلقه ادينتا 100 مليون قف هنا ميل اي ودا فديارو ميل بنان بابليكا ان كدح حداش حداش دد باكر اسم هوريد كوشيغي ان في سن بي الا رايك كوسو دعه اي غدبيان او ددكا سوماليه ده اسلامكا يكون رسمال لان فرنسمال لان تا مغانا سايو ددكا كره سوماليه تو وي في دل يرا ان غو فايدين جيريو ددكا كان دين في سن لا اساسنيا بركا اي ام اون اوف دبل كان حد اسكو ديه ده مر ولبا وران كوسو نكون دونا لمر ايديو الا وا اني غو بتا و خطلا دل يرا ده تلا لسينيو اي وخ لو شيغي سو ددكا غو نولا لهاي مركا نمبر 1 ما انت وحان شيغي دل يرا ده افريتو بنشير الا ستيدي لا تشيكن تو دحايسا ee dalka jarmalka the last 65 afartii saddex sano u dambeeyay waliba soo galay wadanka aad ugu cusub ayan tala siinaya talooyinkan badanka idin siin jiray ama aan soo gudbin jiray unbay wali daba socotaa tan waxa weeye taladaas koow waxa jira dhalinyaro badan oo arkay oo marka ay balan loo soo diro oo looranayo qof dumar lagu soo diray ila 80 jir ah ama oday 95 waxa la doonayaa balan baa lagu soo diray asaf suulada tiro qurux badan ama midro jarmalo qurux badan dhalinyarada oo ayaa dhexda isku soo xidhad soo ayaa slaan yaro chaatay oo aad sleedeba tani ma baqaaqi kartaba ama uday yaro modbay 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 umba lagu soo diraya dadka inta uu kula hadlayo isaga waxa lagu yiri waa khabiir dhan waxa lagu yiri qofkan waa qof yar oo isbeere tariye kayma ama Soomaaliya ama jigjiga ama igaal kayni waxa way qofkan la eegaya bal soo baarin qof doonaya yahay qaliga yaa inaad iska hamaansato waa aad kiir aagsto ixtiraam darro muujiso saaxiibay waa sharci raba halkan wax doonaysaa inaad wax ka barato shahaado jarmala oo dad dhuuta afrika meel dhan ku qabsatay la jarmalka wax ku samarto kamida one of developed countries waxaad kala karabtaa inaad ka shaqaysato inta sharci qaadato lacag ka talcato inta waxa soo dhamay ku xirantay de koow ilaahay subxaanahu wa ta'ala wuxuu qadaraa oo laakiin sababta dadka wada kooda joogto inaad walaal waxay ku dhaamaan male haddii saxar xarifiso oo santaagiyo tan laan iyo aad la tagto akhira lagu diraya marka inaad wanaag wax kaga raadisaano marka balan leedihiin qof yar wanaagsan naxam ha ha waxa dooni wax barashadeen laga caawiyo dhaka aad kanto waa kala guud adiga la akhira ku dirayaan taas waa qodobka koowaad laba waxa jira roobalkii maasha Allah way tahay ilaahay baa mahadle ana laakiin wali dadku way jilcsan yihiin gobolkayga haysan baan leeyahay jarmalka meelo badan baaba dadku qolo guri wali wax ka tarway fiican yihiin maasha Allah haysan number 1 caawinta abaaraha laakiin gobolada kale iyo haysan gudheeda inaan mar labaad wax aad ka qaadno oo kii kontan haya sodon haya dhowr guri wax la isku dardaro sidii gudida abaaraha Mustafa Muumin oo aan hanbaliyanaya iyo ururki dhalinyarada iyo Jaac Cabdigeere iyo Mustafa ana uriyo hore hon cable tv iyo sawna sidii soo shaqo Mustafa Caaba oo isagana waa salaam iyo gudida abaaraha amno runa haati isku hay marka xin dibacaadka looga qaado oo inuu dadkeena caawinay way waxa ku soo gabagabeenaya murtida anigu heesayn teer murtida aan ka raa ma garanaysa min daraar soo jiray way arag dhamaystiran dhulka meela farabadan cagihiisa soo dhigay kuno kon dallaanki aram faridki dalmada baray kuno kon dallaanki itaswa milhda iswaalowin talaga min siyeedii horeysiya qof mention in r5 ayuu ban internet milhuga dhigaya ad bandamati salaamiyo salaam aleekum rahmatullahi taala wa barakatuh